golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo yeeshay kulan degdeg ah ayaa ansixiyay heshiis ku saabsan soo saarista shidaalka iyo gaaska kaas oo ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga. Qodobada ugu muhiimsan heshiiska ayaa qoraya in dowladda Turkiga ay Soomaaliya ka caawiso dhanka wax soo saarka shidaalka, sahminta iyo daraasiintiisaba sida ay ummadda Soomaaliyeed ugu faa'iideysan karto kheyraadka dabiiciga ah ayaa lagu yiri war ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya. wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo golaha horgeeyay heshiiska ayaa tilmaamay heshiiskan Soomaaliya uu horseedayo inay ka faa'iideysto kheyraadkeeda korna u qaado dhaqaalaheeda iyo in Soomaaliya ka maaranto deeqaha caalamiga ah isagoo xusay sida laga maarmaan u tahay in shidaalka dalka la soo saarayo maadaama ay haatan dunida ay ka gudbeyso buu yiri shidaal una gudbeyso isticmaalka tamarta soo hadal ku dhigay wasiirka maruu ka hadlayay arrimahaas waxa uu yiri sida aad ka warqabtaan maanta dood dheer kadib golaha wasiirada waxay ansixiyeen heshiiskii iskaashiga ahaa ee aan la galnay dowladda Turkiga. heshiiskaas waxaa dowladda Turkiga mas'uul uga ahaa wasaaradda tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah. dhanka Soomaaliyana waxaa mas'uul uga ahaa wasaaradda batroolka iyo macdanta. heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis MOU ah oo isafgarad ah. waxaa dabcan jiri doona si kaleeto oo ka hoos dhaawanayo oo wixii tafaasiil lagu qori doono sida heshiiska PSA-ga ama heshiiska wax soo saar wadaaga. marka qodobada ugu muhiimsanaa heshiiskaas uu qorayo waxaa ka mid ahaa in dowladda Turkiga ay naga caawinto dhanka shidaalka, dhanka wax soo saarka, dhanka sahminta iyo dhanka researchka intaba inay naga caawinto. annagana wuxuuna saarayaa waajibaadkaas oo ay ka mid yihiin inaan siino wixii xog ah oo ku saabsan shidaalka iyo gaaska intaba inaan siino oo aan la wadaagno ayagana sida ugu dhaqsaha badan leh ay u galaan sidii ay hawshaas soo saarka shidaalka ay u fududeyn lahaayeen insha Allah. waddankan runtii waxaa la isku haystaa waxa ugu weyn waxaa waaye resource waa la isku haystaa. waxaa la isku haystaa waxaa jira baahi badan. baahida iyo conflictska waddankan ka jira horta xalkeeda wuxuu noqonayaa annagoo kheyraadka dalka ku jira soo saarano. kheyraadkaasna ummadda wuu ku filan yahay, waa ka badan yahay, laakiin ma rabna in la gaaro waqtigii shidaalka laga tegay oo aan loo baahnayn. sida hadda la socotaan waxaa jiro waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin in solarka la isticmaalo, in dabaysha la isticmaalo, wind turbineska aada loo isticmaalo, in laga guuro shidaalka ayaa socoto oo wadamada westiga ay aada uga fikirayaan. marka waxaan leeyahay dee waqtiga aan haysan weliba kheyraadka waddankan ku jiro runtii kheyraad aada u fara badan xogta aan hayno weliba xogta kama imaanaysa hal meel keliya laakiin xog consistency ah oo dhinac walba markaa fiirisid isku si wuxuu sheegayso ayaan haynaa. marka haddaan hadda laga faa'iidaysanin yacni waqti laga faa'iidaysanayo runtii ma garanayo aniga. dhaqaalaha waddanka ayay qayb weyn ka tahay. ku tiirsanaanta aan ku tiirsannahay waddamadan dibadda ah ayaan ka baxaynaa. waxay qayb ka noqonaysaa dib u dhiska kaabaha dhaqaalaha, infrastructureka waddanka in dib loo dhiso. waxyaabahaas oo dhan ay ka qayb qaadanaysaa weliba muddo yar oo kooban ayay uga qayb qaadanaysaa. marka waxaa anigu dadka badanaa markay shidaalka hadlayaan yidhaahdaa war shidaalka haddaan la qodin shidaalka aan soo saaranin goormaa horumar gaaraynaa. marka inaan horumar gaarno iyo shidaalka in la soo saaro waa isku xiran yihiin. horta xogtii waa la hayaa oo waa ogtihiin sahmin ama seismic datada aan hayno waa 2D seismic data oo waa la sameeyo. waxa shirkadaha qodaalka sameeya qasab ku ah, waajib ku ah waa inay sameeyaan 3D seismic. 3D seismic samayntiisana waxay qaadataa 3 bilood muddo ah maca processingkeeda iyo tarjumadeeda marka la isku daro 3 bilood ayay qaadataa. marka 3 bilood kadib la sameeyana waxaa waaye waxa la galo waxaa la yiraahdaa waa drillingkii oo testing drilling ama exploratory drilling ayay yiraahdaan in la qodaa ceelkii. waxa ku xigana waa wax soo saarkii. marka isku dar hadda meesha aan marayna haddii shirkadda Turkiga ay maanta Brita oo heshiiskii maanta aan saxinay aan marsiino diplomatic generalka oo ayaga ay helaan oo dhaqangal u noqdo waxaan ka hadlaynaa waxa waaye in 3 biloodna ay ku waxayaan 3D seismiga
saddex bil kadibna qodaalkii ay bilaabaan marka waxaan ka hadlaynaa dhanba marka la isku daro waa wax ka yar sanad ilaa iyo sanadii bar dowladda Soomaaliya ayaa heshiisyo kala duwan la gashay dowladaha caalamka iyagoona markaas sheegay in siyaabooyin kala duwan ugu faa'iideysanayso wiilkaygiiyow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Soomaali Suudaneys kow bes Allahu akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayaad rabtaa mise tabeelle tayo allayle haba u labayn Soomaali Suudaneys Hospital SSH Premier Wallet baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega